وقواري كوا حمول كاقاضو يسوغو جراغا ناعسي يو مو عاوانو اياسو قادي مقالا دا حدور كدب هولغال بلارانو عيدان كا حوغا دالكا يو عطوبيا كترسان عيداما دا إيتوبيا اي كفوليين انتا ودح يسا حدور يو عيل بردو يو كلو ماليسان ايين مليشيا دا شباب وا عاديستي إن اي قوان بابورتا قناسي حدور سو قاليا هولغال كان وحا قيبكا هاسرا كيل سرسرا وكترسان تاليسكا قيبتا لحتناد عيدان كا حوغا دالكا يو قدوميها قوبالكا بكول dowladka magaalada xudur waxaa si kal iyo laab ah ugu soo dhaweeyay shacabka magaalada xudur oo ka walwalsanaa in mar kale shabaab dibaateeyso hantidooda waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha iyo ganacsatada oo farxadooda la wadaagay warbaahinta qaranka baaburti walaasiin kooyaba walma siin kooyaan dadkiyaan siin ku leeday ilaahay ilaahay inay sheenay inay kooyaan guulaha deeran loo ii dhibe iska laatan toob langaal waajay dhibe askarti xoogga dalka soomaalina oo magan aytay adoo ku looga dhex magan aytay baaburti kolonyada halin gudbiyaasiya guula hooyadii ciidanka xoogga dalka guula kooga guula kooga haafkii $60 gadadaan geek meeg maleen inta labaatan ishan nin kooy ama $20 gabirtayna guur male unuun haabisin meedi galaan bunu singna galaway ha geesi akhir harba kor aan gabinaynin gabirti ayana tayob marna meedi galay galayeen ee shambulooda malaya ee elbirde in gobtan noo saarnay yaa wali booye lahanin galbi ilaahay ma taasus kule maamulka in idinka in iska amaantayn oo iska duuban ilaahay yaani garab gali shambulood ka horay ayaa ugu dambeeyay in baabuur ganacsi uu soo gaaro magaalada xudur waxaana magaalada ka jirtay raashin la'aan iyo sicir barar heerkiisa aad u sareeya kaas oo sababay in nolosha ku adkaato danyartii magaalada mas'uuliyiintii howlgalka qaybka ahayd iyo maamulka degmada xudur ayaa sheegay inay beeniyeen warkii shabaab ee ahaa inay hor istaagayaan baabuurtan xamuulka sida waxayna intaas ku dareen in shabaab ay uga tagi doonaan fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bakool generalka yoonay gudoomiyaha gobolka baawurta ha galbiyaayeen sida la hanbaway siin baragaasan hadiisin Soomaali dadka Soomaalida dhamaantay meel buuroon aragaayaan unoona maylanaba guul wanaagsan hadii ilaahay mahalle hadii dowlad injarna sama mal helfan wali idinka faraxsanna ilaahay in inna nabad jeena shaqo ul soo una galni ku dib degmada xudur baawurtin reedka ina teegan wali maana oo lankatara galay inay xudur aan deer laakiin wal oo maana dad khaas ah erin lagu maheen maana meel rais wali ilaahay erin maheen nabad kooyeen dadkin nabad diidka oo aad iyo isbaaradan dhakado ay awsho isbaaradan dhakado hay oo maana ku xasla waayti maamulada wiliba khaasatan koonfur galbeed un wali ogaanay meel kala goobon saaran male awlaadin humo hirto oo koonfur galbeed culays ka saaro hay wali sababa un ogaanay wali sababay meel talada oo shabaab ku humo oo talada humbaha ta qofaneen fadhiinaba walaa olooshoodu shaqeystayaal ah na alla ka dhidiyu wali iska deeyna in jidka diidan maana diidi koran wali lana dad idan tabar yaro dad oo maana duuf iyo way dad la ka shaqeysadaa dadna alla ka dhidiyu wali raan ahaan maana arday in ku aanta waan maana arday oo shabaabka kal warna gabaan oo naalada ka dhidiy shabaab may in sheegay ani shacabkan hor surmo doon ani ardayo awoodan kala hada doon ani arday dadka baha ka diraan ani awoodan kala hada doon ani go'aankiyo deeran liburi koran argan marka may arday aan sheegay wiilasha koobka caag ee faraga inkiirin oo duurka ka jara ani arday shacab iyo ka biiran deetiridii oo na aragnay ee nacsnimid oo na aragnay marka namayo si la taliyay banaankan ka dhamaateen dadkii ha ka biira walisna qabada kortaan ma jirto bulshada si ku badanta boqolkiiba hala ku eetin marka in is dhabaateeytan in mustaqbalkiin ka dhideelan in shacabkiin ha ka biira tan kala ma isiin sheegay oo bal simbalan qaadane ani arday howlgalka bilaawdi meel kasta oo iyo roogagna la ka ugaarsado doono maalmaha socodana aragay doontaan insha Allah maxamed xasan abdiraxmaan raadiyo television ka qaranka magaalada xudur